بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وحنا ونكسنا خيار تهود النجدة ونسائي. هل كان وحرون تورر كي تلفيشن كي استهر كل هي مقالة هر جيسان يقول وحنا هاي حرير كوسار قضا بضا ورر كي جساحب يلقوه وينا وحكم ذا. حزبيه معارض كاي وطني وشيء إن أنا سفكر لك قاعدين شركة وحية حزبية ذا كل مية يسدو كلا وطني. xisbiga mucaaradka ay u cid ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dawladda waddanka Jabuuti ay Soomaaliland ka codsatay in loo soo gacan galiyo mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland. wararkanina aad iwadeen idin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dawladda waddanka Sacuudiga oo la sheegay inay bartilmaameedsanayso dadkii uu dooday wariyihii lagu dilay safaaradda Sacuudiga uu ku lahaa waddanka Turkiga. loolanka doorashada ee duqa magaalada Istanbul iyo sidoo kale xubnaha dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa isugu soo biirshutay magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. khiyaartana daawanaysaa intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. intaynaan u gelin qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda, usoo dhawaada qadar xayeysiisa.